السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قلب ناقصن دعوة يا الميل كسر دوني نقل سعوتان وقلب نيمو سبتيا بشا أقصنا والليح سنة دلوة كوني يلو يلو تنكا قضو بدأت برامج كينا كوم أغلي دونتان نوحا كمي دا ففهينا ديرا دا أول لغيه اللي يوم كسو بحي يقرح اسمي دا منها والشعب يوا ديك سدين قاري حمولة هدد فربضان أي كود دلين مريكان كاه او كهري ميد دي دينا حكومة دي وصادي سيري جلزاري حمسي عبد بري إيا تلابو وشيغي مريكان كوه إنو قادي دونو دولد ايتوبيان وحاي شاعيسي مقاعية ده أفر يلابا تنسركال وشواب اي كد ديلين إيو ميلها لغو ديلي قدوبة داسي قدوبة كالو فافاسان ياد برامج كاكو مقالي دون تان صاحبيال سودوا دي أنكو بلوني وحاي فافاينا ديرا دا كسو بحيان قراح اسمي دامينا او اي كوح دا شواب واديك ستي قاري حمولة كاسو لغو قاضي حراعي دا مدى غرغر اي كولي هين ديگان كا كلاب بايدا دولاد كمقالي دا بردويني إلا حوغا له وحاي شاقين ان قراح اسي لغو ديلي أسكر إيا ولبا سراكي الحرة داسي كوسوغنا وحانا قدهان بجيرا داوعي فربادان كواسي او لو قادي دينا عمقار دا مقدشو يدو حالة دودنا أد لوغا ديرني وحالة شيغين ديما شواد بادان اي كدالتي ياسكرتي إيا ولبا سراكيشي هالكاسي كوسوغنا يدو داد شعب حتا اي وحيي لكسو قادي مادا مقرحوها ميد آدو بالاران اسلامركانا اي كوحوا سوا ديكستي قادي حمولة qaraxan oo noqday kii ugu baaxadda weyn ee ka dhaca gobolkaasi ama guud ahaanba gobolka Hiiraan ama Hirshabeellaba ayaa waxa uu noqday midkii ugu dhimashada badnaa saraakiil badan ayaan halkaasi ku dhimatay sida ay noo xaqiijiyeen dad goob joogayaal u ahaa waqtigii ay halkaasi wax ka dhaceen dhinaca kale kooxda argagixisada ee shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda iyagoo tilmaamay inay ku dileen 19 ka mid ah saraakiishii halkaasi ku sugnaa walow dhimashada la sheegay saraakiishu inay intaasi ka yartahay islamarkaana askar badan halkaasi ku dhimatay waliba dad shacab ah oo goobtaasi kaag dhawa deegaanka Kalabeyd oo halka uu qaraxu ka dhacay waxay 20 km dhinaca waqooyi ay ka jirtaa magaalada Baladweyne waana meel istaraatiiji ah waxana ka baxa 3 wado oo midii aad u feerfeer mid kalena ayaa do gobolka ama gobolada dhexe iyo waliba mid kale oo aad u magaalada Baladweyne waxana halkaasi ay kula baxday deegaankaasi Kalabeyd waxana ku xad argagixisada ay shabaab ay doonayeen inay la wareegan xeradaasi ama xaruntaasi ay ciidamada gorgor iyo ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay ku lahaayeen balse ciidamada ayaa muujiyay geesinimo iyo waliba inay iska difaacaan kooxdaasi weerarka soo qaaday waxana la sheegay in dib looga caabiyay halkaasi kooxihii weerarka ku soo qaadayna qaar badan laga dilay walow ay jirto khasaare badan oo qaraxii ugu horreeyay halkaasi ay ka rideen uu geystay dhinaca kale waxaa aad looga deerinayaa amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoo shalay uu halkaasi qarax ka dhacay maanta la sheegay in qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay degmo ka mid ah magaalada Muqdisho walow aanay dadku waxba ku noqonin balse waxaa la sheegay ama dadka deegaanku ay sheegeen inay wajahayaan cabsidii ugu xoog badnayd taniyo muddo sanada ah waxaana dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wari looga fadhiyaa in amniga caasimadda ay wax ku soo kordhiyaan walow ilaa iyo hadda aan xukuumaddii ay soo dhiseen golaha baarlamaanka la horgeeyay mucaaradnimo aad u badan ay wajahayso waxaana guud ahaanba magaalada caasimadda laga dheerinayaa amniga wadooyinka iyo waliba midka weerarada ee kooxda argagixisada ee shabaab ay soo maleegayaan sida shacabka iyo waliba mas'uuliyiinta dowladdaba ay ugu waxyeelayaan dadka ku dhaqan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xilli hore oo habeenkii ay galbadaan marka la eego amniga oo sii xumaanaya haatan anigu dowladda Mareykanka ayaa niyad jab ka muujisay in hoggaamiyaha kuxigeenkii hore ee kooxda shabaab Mukhtar Rabo uu wasiirnimo ka helo xukuumadda magacaaban xukuumadda Washington ayaa sida ilo wareed lagu kalsoonaan karo ay sheegeen waxay ka walaacsan tahay saameynta xun ee ku yeelan karto taageerada Kongreeska magacaabidaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaaminayo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ku magacaawday Mukhtar Rabo xeerka ahliyihii low oo soo baxay 1979-dii ayaa mamnuucaya in Mareykanka uu taageero dowlad kasta oo cilaaqaad toos ah la leh kooxaha argagixisada iyo waliba in kooxad gudubka xuquuqda aadanaha ay sare u kacdo oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba sanadihii la soo dhaafay dhanka xuquuqda aadanaha ay aad ugu hoosisay sharcigan ayaa waxa uu horseedi karaa shaki ah in maamulka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayo taageerada maaliyadeed iyo waliba midda dhanka amniga iyo dhaqaalaha ku saabsan ee Mareykanku uu siiyo dowladda Soomaaliya
dowladda Mareykanka waxa ay qayb weyn ka qaadataa taageerada la dagaalanka kooxaha argagixisada ee geeska Afrika, isagoo Mareykanku uu taageero tababar iyo weliba mid qalabayn dhanka ciidamada uu siiyo ciidanka gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada ee danab, kuwaas oo furimaha dagaalka guud ahaanba dhibaatooyin xoog badan ugu geysta kooxaha argagixisada. Waxaana Mareykanku uu lug weyn ku leeyahay la dagaalanka kooxahaasi iyo weliba dhismaha dowlad cusub oo Soomaaliya ay yeelato. Tan iyo 1991-kii walow Mareykanku sanadihii dambe aanu toos taageeradiisa u soo marinayna dowladda Soomaaliya, balse haddana waxa uu ku lahaa gacan taageero oo aad u ballaadhan, aana la qarin karin marka la eego. Ma dhici doonto in dowladda Soomaaliya ay taageero dhaqaale iyo mid military ka hesho Mareykanka, sababtoo ah taasi waxay jabinaysaa sharciga federaalka ee Mareykanka u yeelo, ay raaciyeen ila wareedyadaasi warkaasi soo tabiyey oo sheegay in dowladda Mareykanku aanay guud ahaanba ku qanacsanayn xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii ay tani dhacdo, dabcan waa tallaabo si weyn u wiiqi doonto ololaha la doonayo in maleeshiyaadka kooxda Shabaab looga sifeeyo goobaha ay ka maamulaan dalka xilli ahaatan bilaabeen inay isku sii fidiyaan dalalka dariska la Soomaaliya. Toddobaadkii hore ay ahayd markii kooxdan hubaysan ay weerar ku qaaday ama ay guud ahaanba weerareen magaalada Ato ee xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo keentay cabsi weyn oo dhanka ammaanka, walow xaaladda si ballaadhan loo xakameeyey. Sida laga soo xigitay ila wareedkan, Mareykanka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in guud ahaanba uu ka walaacsan yahay kooxda argagixisada ee Shabaab ee si ballaadhanaysa iyo weliba awooddaasi ay xilligan la soo baxayso marka la eego iyo weliba dowladda Soomaaliya haatan sida ay u dhaqmayso inaanay islahayn. Haatan aan eegno, dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay magacyada 24 xubnood oo ay ku sheegtay inay yihiin saraakiishii Al-Shabaab ee lagu dilay dagaalkii toddobaadyadii tagay ka dhacay xadka Soomaaliya. Waxaa guud ahaanba ay dowladda Itoobiya soo saartay liis ay ku jiraan Fuad Maxamed Shangole iyo Cabdicasiis Abu Muscab oo labadooduba ay guud ahaanba sheegeen inay ku dileen dagaaladii lasoo dhaafay ee ka dhacay xadka labadaasi waddan. Waxa ay guud ahaanba dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in saraakiil kale oo ilaa iyo 24 gaadhaya ay ku dhinteen dagaalkaasi. Itoobiya waxay sheegtay in saraakiishan oo cadow ajaanib ah ay dabada ka riixayeen, la doonayay in lagu khalkhalgeliyo gudaha dalka Itoobiya, balse mashruucaasi ama guud ahaanba qorshahaasi uu noqday mid fashilmay oo ay soo afjareen fashilyeen ciidamada geesiyaasha ah ee Leopoliska. Waa sidii hadalka u dhigeen, cadowgu qorshihii uu rabay markuu u socon waayey waxa ay sameeyeen isku day aan waxba ka jirin oo ay Al-Shabaab gadaal kaga taageerayaan. Waxaa sidaasi yidhi madaxa iskudubaridka iyo abaabulka ciidamada Itoobiya Jeneraal Tasfaye. Waxaa guud ahaanba halkaasi ka muuqata ama dowladda Itoobiya sida ay tuhumayso kooxahaasi dabada ka riixay waddanka Masar oo cadowga xilligan ugu weyna dowladda Itoobiya ay ka cabsanayso ah, isla markaana ay isku hayaan biyaha wabiga Niilka. Arrimahaas oo u muuqda kuwa dowladda Itoobiya aanay si rasmi ah u shaacinin, balse marka la eego hadalladooda iyo weliba in dabada laga riixayay kooxahaasi argagixisada ah ay ku tuhmayso in waddanka guud ahaanba Masar uu xilligan doonayo inuu khalkhal geliyo, waxaana dowladda Itoobiya ay ka shakisan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dhinaca saartay dhanka waddankaasi Masar kadib markii ay yeesheen kulan madaxweyne Cabdi Fatax Al-Sisi iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasi oo la iskula soo qaaday biyaha wabiga Niilka, iyo weliba mowqifka dowladda Soomaaliya oo u muuqday mid lagu taageerayo dowladda Masaarida. Arrintaasi oo ay ka xumaatay waddanka Itoobiya, isla markaana ilaa iyo hadda ay noqotay wax fajac ku noqday marka la eego labadaasi waddan, waa Itoobiya iyo Soomaaliya oo darisa oo waxyaabo fara badan ay ka dhexeeyaan, halka dowladda Soomaaliya ay dhinaca saartay waddankaasi Masaarida. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in duulaankii cuslaa ee kooxda argagixisada ay soo qaaday lasoo afjaray oo ay ciidamada dalkaasi Itoobiya ee Leopoliska iyo weliba dowladda federaalka ciidamadeeduba ay si wada jir ah u soo afjareen kooxahaasi. Waxaana ay sheegeen inay dileen 813 ka mid ah kooxdaasi iyo weliba 24 sarkaal oo ay ka mid yihiin ama magacyadooda ay ka xuseen Fuad Shangole, Cabdicasiis Abu Muscab, Cabdinuur Ciise madaxa Saadka, Abu Muusa iyo weliba Cali Maxamed iyo saraakiil kale oo ay sheegeen inay ku dileen dagaaladaasi.
dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay la kala shaqeyso maamulada ka dhisan Soomaaliya si guud ahaanba ammaankooda loo sugo, waxaana dowladda Itoobiya haatan u muuqataa inay xiriirka si rasmi ah ugu jirtay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo aan waxba laga weydiinaynin arrimaha gudaha ee dalkooda. waxaana haatan ku sugan magaalada Addis Ababa madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo aan wax fasaxa ka qaadanin dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna la filayo inuu heshiis kula soo geli doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Akhirta sharafta leh wada nagala socota uu taniya kulanti dambe nabadgelyo.